Fatuma Galkain, Waziri Roble, Chief of Sa, Director Safi, Dugouda, Ulumada, Dalinyarada, Hoyo Yinka, Gabdaha, Rebul Iftin. Salaamu alaikum. Marka ana kulli xafladan yaraan ugu maane oo gabadha noo bilaawde yaan rabnay inaan garab siino oon garab istaagno oon dhanno waad mahadsanta maxaas yeelay bini'aadanka waxaa ugu muhiimsan dadka farsamada gacanta la baro keligiisa noolaan kara hadduu wax yaro caawiyo marka beryahan shaqada way adkaate dadka waxaa la rab inay bartaan farsamadii gacanta marka gabadhana waan ku mahadinaynaa 20 qof oo maanta la siinayo shahaadooyin oo barteen sidii wax loo tolo jariirooda ay ka soo bilaawda intay ku darte dadkaas dadka ay caawinayeen marka waxaa idinka codsanaynaa inigana farsamada niila baro hala fariisanina meel waa sidii adoo lagu baray malaysi loo dabto webigan baad aaday dabintaad ku tuuran soomaaho marka suuq aada suuqal furta isgarab caawiya ayuuta gala ma maqlahaysiin marka halis caawiyo insha allah nolosha way adkaatay midda kale waxaan leenaa maanta meeshan abaaro xun baa jiraan dadka mas-uuliyiinta maalinkii loo baahan yahay waa maalmaha abaaraha jiraan dadka xoolaha ka dhammaadeen biyaala la'ya ana waaban yaabanaba markii haddii huluuqo oo webi u jirto 10 kilomitr ay biyo la-aan ka cabaadeyso webi 2 kilomitr noo jirona biyo lagala'yo dadnimada annagaa xun ma maqlahaysiin waxaa la dhehe siyaasaddan soo socoto wax la dhahay qabiil ma jirto ilkaha laga dhididi ma maqlahaysiin ninba wuxuu tabcaday ambuulo imaan doonaa ilkaha laga dhididi sanadan wixii la dhahay talamugo ah isoo qaada ma jiro talamugo hadduu ku soo qaada muxuu talamugo uu cabaaha u leeyahay biyo la'aanaan nahay eh marka waxaa la rab biyo waxaa lagu wareejiyey county government iska leh shaqadaas mheshimiwa aadan cdf iyo security iyo waxaanba wuxuu saaran yahay iyo school basary oo loo soo reebo wixii biyahii iyo wuxoo dhan iyo caafimaadkii waxaa lagu wareejiyey county waana la hurday meesha anu waan ku jiraa laakiin waa ogna anag ninkiina hortaagan marka waxaa jirta jeeb waxaa jiraa halim talaati unoo wax un kastaa lagu gurhaayo buuxsami rabin shan sana canug laga bixiya baasari ma jirto buule iftiin ay ka bixisa county government biyo la-aan waa kanaad ka cabaadaysiin isbitaalkiina marmar qaar hataa waxaa la dhihi banadhool ma laho soo maaha marka markii niila sheego hadhow qabiil yaa jawaan niigula soo xirin qabiil yaa niigula soo gambanin ma maqlahaysiin nin kastaba wuxuu beerta uu iska leeyahay 5 sana 30 bilyan ama 40 bilyan la maamulay dadkii kuu dhiibeen mas-uuliyaddan ilaa hadda tan biyo la-aan wey annaga waxaa ceeb nagu eh annagoo 50 sana dowlad jirto gabdhaha annaga hooyooyinka annaga inay biyo garaangarayaan ceeb bay nagu tahay wallaahi billaahi tallaahi marka waxaan idin leena saarkii la xidhan jiray la dhihi jiray talamuga geedkiisa laigu soo qaaday geedkaa ma soconay haddaan u sheegaynaa duqeyda idinkana yaa niila lagoonya waxa biyaha garaangarinaay ilmaha ku rafaaday iniga waay ma maqlahaysiin waxbaa duqey geed ay ku soo qaadeen yaa niigula dhibin midda kale waxaan ka codsanaynaa dowladda national government madaxweyne wuxuu tangaaseeyey arrintan abaaraha inay dhisaasta taho lacagaa lasoo sii daayay 2 bilyan la dhehe shilin naga soo gaaray ma laha annaga marka waxaan codsanaynaa mheshimiwa waxaan codsanaynaa baarlamaanka inay tillaabo ka qaadaan siyaaska u xil saaran dhaqaalaha lacagtaa 2 bilyan la dhehe waxaa lasoo aadiyey noodistan ama abaaraha loogu talagalay shilin naga soo gaaray male annaga marka waxaan rabnaa lacagtaa in la baaro la ogaado meeshay aaday midda kale waxaan codsanaynaa dowladda countyda ilaahay ka cabsada xoolaha ummaddaad haysiin ummadda haddaan noola baahanya waxaan la leeyaho 2 milyan iyo 3 milyan iyo 20 milyan lagu isticmaalay kuuro la soo bedelay maxaa kuuro la bedelay ummaddu waabay dhammaan haasaaye marka waxaan leenaa xoolaha dadka ha loo isticmaalo si wanaagsan marka intaasaa aan isku ogna rebuleftin bed waa niila hagaajina insha allahu waa niila hagaajina insha allahu marka rebuleftin waa salaamantiin ilaahay idiin barakee insha allahu haye haye.